Isbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa soo gabagabeeyay tartankii kubadda cagta ee ka socday garoonka Leenka Bilaaska ee magaalada Hargeysa, kaas oo xisbigu maal galiyay. Ugu horeyn dhalinyarada xaafadda ayaa xisbiga uga mahadnaqay koobkaasi. Aad baa ugu mahadsantihiin, barakallahu fiikum. Anu waxaan ka mid ahaa tarabuunkii iyo daawadayaashii ciyaaraha daawan jiray xaafaddana waan ahay iyo odayaashii, marka aad baan idinka gudoonay. Waan idku mahadsantihiin ka xisbi ahaan. Xisbiga kulmiye waan oga mahadnaqaynaa. Markastay dhalinyarta garab taagayiin, haddii gudoomiyaha xisbiga kulmiye yahay Musabiixi Cabdi Musharax madaxweyne, waxaanan mar walba ku hanweynay inaan codkayga siina haddii la dhacdo maalinta doorashada. Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye degmada 26 ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay. Dhalinyarada xaafadan ku ciyaarta oo aad u tiro badan runtii, oo garoonkoogana ay ka muuqato daayacaad badan, haddana haddaanu nahay xisbiga kulmiye kamaanu daalin habeen iyo maalin, waxaanu diyaar u nahay inaan dhalinyarada gacan siino heer qaran iyo heer degmada. Runtii garoonka waxyaabo badan baa ka maqan, waxaanu maanta halkan ka ballan qaadaynaa annaga jeeb ahaan inaanu garoonka u samayn doonno birihii, inta awooddayda iyo shabagii inaanu intaa keenno garoonka. Waxaanu ballan idinku qaadaynaa inaanu garoonka idiin hagaajinno, biraha idiin samayno, calaamadaha idiin samayno, idin barbar taagnaano, idinku soo noqonno. Idinkana waxaan idinka filaynaa inaad kaalintiina buuxisaan, ood hiil iyo hooba uu codka u horeeyo oo shaqada u horeyso. Lakiin waxaan jecelahay inaad ciyaartaan iyo inaad wax qabsataan iyo in kasta waan idinla garab taaganay. Waxaan jecelahay inaydaan tahriibin. Waa halkan ku ciyaara hooyooyinkii baanahay, wax kasta waan idinla kulmiye, waxa laga yaaba wax badan inuu ka bedelo dhalinyarada. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhalinyaradan aad u actifka, maasha allah, ilaahay ha idin garab galo. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xaqiina iyo xuquuqdiina raadino, aanu mar walba xaqiina iyo xuquuqdiina u dagaalano. Waddankana idinku idin dixan yahay, annagu waanu ka weynaanay, laakiin midhihiisa idinkaa guranaya dhalinyaro hana tahriibina. Intaasaan idinku taageeraynaa, shaqo fiican baad qabatay, ilaahay idin garab galo. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.